حفلتنا اسكو يمادين مدحده لامها حزبيه المعارضه الوطنيه و عيد دلك جرملكا ايا اهيد مي تاغيرو لوغو موجينايو اسبايسغا حزبيه المعارضه كسميهن قيبسغا كراستا شرغدوانكا غولها وكيلدا يو غولها ديغانكا سوماليلان ugu horeyn masuuliyiin ka tirsan xisbiyada ayaa hambalyeeyay qaabkii quruxda badnayd ee doorashadu u dhacday iyo safgaradka ay gaareen mucaaradku labada xisbi mucaarad isitogoodi ay soo tageen waan hambalyeeynaa waan soo dhaweynaa guushina halka ay halkaas balaadhan inay ka socotaa waan jecelahay qaabka Soomaaliya waajibkoodii waa guteen waa codayeen maanta waxa ay hawshu taagan tahay oo ay fadhida waxa weeye ragi la doortay kulli wax badan baa ragga laga filayaa waxaan kula dardaarmayaa haday noqoto xildhibaanada soo baxay gobol kasta iyo degmo kasta inay ka soo baxaan waajibaadka laga sugeeyo iyo filashada laga sugeeyo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad in bogaadinaya xukuumadda iyo labada xisb mucaarad iyo gudiga doorashooyinka oo inoo qabtay doorasho xukuumadii aqbashay oo arkayseen inay dhan kasto ay tahayba la shaqeynayaan dadkii soo baxay dhammaan doorashadii oo aynu wada aqbalay inoo soo baxday waxa ilaahay mahadiya in horumar fiican halka ay nooga soo baxay oo inaguna sida aynu u wada fadhino quruxda ka aragtaan inaan mid midkeen diidani ku jirino ta waxaad arkaysaaba inay ay shaqo wanaagsan ay noo dhacday ummadii oo dhamina ayna hadal hayso waxay noo soo baxay dhalinyaro reer ahaan ku soo bixin waxay noo soo baxay dhalinyaro aad u sharaf badan oo inuu wax badan ka sugeynay inay wax badan inoo qabtaan dhalinyaradaas maynu heleen haddii aan doorasho fiican inoo dhicin iyagana umaynaan hambalyeynen haddii aan doorashada cid inoo qaban kulli waxaa maanta kule madaxweynaha iyo xisbiyada iyo guddidii loo xilsaaray ee doorashada qabatay inaguna maanta halkan waxaynu u joognay inaanu iyagii hambalyeyno la shaqayno ummadu wax badan bay sugeysay laakiin hadda waxaa la hayaa talaabadii horumarkii Soomaaliland wada shaqeynta xisbiyadu maanta arkaysan inaan u fadhino inay wada shaqeynayaan meel fiican baynu maraynaa inay wada shaqeyno halkaa laga sii wado labada gudoomiye ee labada xisbi qaran u cidiyo wadani maxamed iyo cabdisalaan aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa halkan kolley simaatikeenan wuxuu buu daaran yahay inaanu hambalyeyno midowga doorashada waddankeenii ka dhacday iyo midowga labada xisbi sameeyeen taasna waxaan leenahay waa guul aynu gaadhnay iyo dalkeenni oo bisayl siyaasadeed gaadhay sida runtii ah iyo doorashadii si wanaagsan inoogu dhim inoogu dhacday oo aanay deere ku hirdiin taad baan u soo wada dhaweynaa sida runtii ah haddaan nahay reer Damishtaad waxaan hambalyeynaynaa doorashadii Soomaaliland ka dhacday ee quruxda badneyd ee sharafta leh hoggaanka labada xisbi ee laamaha dalka Jarmalka Cabdisalaam Sheekh Maxamed iyo Maxamed Deeq Ciise ayaa guul weyn ku tilmaamay heshiisada laga gaadhay awood qaybsiga maayirada magaalooyinka waaweyn iyo shirgudoonka golaha wakiilada waxaanu bogaadinaynaa oo shirkeenna ku saabsan yahay inaanu bogaadinno isbahaysiga labada xisbi qaran ee mucaaradka ah shirgudoonka ay sameeyeen ee shirgudoonka baarlamaanka aqlabiyad fadhiisiyeen iyo hoggaanka iman doona Cabdirsaaq Khaliif uu gudoomiyaha u yahay dhammaantii wada salaamaynaa waxaan leenahay salaam baan u direynaa waxaan leenahay shirgudoonka hambalyo waxa kale oo aanu hambalyo meyn u direynaa marka laga yimaado xisbiyada golayaasha deegaanka caasimada dalka iyo lixda gobol iyo degmooyinka kale ee BSC leh ee xisbiyada mucaaradku safgarada ka sameeyeen bulshada Soomaaliland waxay gaadhay guul taariikhi ah waxaa la rajaynayaa inay yimaadaan talaabadii la sameeyo xildhibaanadaas ay sameeyaan talaabadii horumarka iyo dimuqraadiyadda talaabada dunida ee Afrika inaga dayan doonto talaabo nabdoon oo doorashoba doorasho xigto oo golayaasha guurtida iyo madaxtooyada oo la filayo dhawaan inay qabsoomaan aynu guul taariikhi ka soo hoyno adduunyadana u noqono Afrika haddaynu ku noola geeskeedii horumar iyo anagu ah labadii xisbi halka waxa sugnay maanta dhammaan tayo si macnihii u taageerno ama aan macnihii uga qayb qaadano labada xisbi sidii u midoobeen inaanu ku taageerno halka dhammaan tayo sugnimi waana noo farxad shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay guul ayaa ka soo hoyisay doorashooyinkii Jamhuuriyadda Soomaaliland waana maalin kale oo qiimo leh oo taariikhda Soomaaliland u gashay gobollada kalena waxaan farayaa sida quruxda badan ee Hargeysa la isu doortay inay u doorataan ee bilaa qabyaaladda ahayd kolley anaguna gobolada gobolkayga waynu ku soo dhaweyn doonaa haddii Stuttgart tahay haddii meel aan tahayba waana ku aamanintiin sida quruxda badan ee aan ugu soo daweyseen xafladdan qiimaha leh aan ugu maamusteen anagu ah labadii xisbi insha Allahu ta'ala waynu wada shaqeyn doonaa haddii Zakariya Jilani Zab TV dalka Jarmalka qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama
Islam una dir hal shan eber.